madrasa heer sare loo soo gaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee magaalada Jigjiga. Madashana warkacay Sheikh Maxamuud Sheikh Xasan Abu Dalha ayaa si gaar ah loogu qabtay haweenka muslimaadka ee ku nool xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Muhaadaradan ciwaankeedu ahaa doorka ay haweenka muslimaadku ku leeyihiin bulshada, waxaana muhaadaradaasi si weyn uga hadlay Sheikh Maxamuud Sheikh Xasan Abu Dalha oo horkacay muhaadaradan. Gabadha muslimada ah dowr qiimo badan bay sharciga islaamka ay ku leedahay, laba saddex daqiiqo ku khulaasayn walaalla insha Allah waaga dambeed ay aragtaan oon hadda ahayn yaanu qaadan doonaa mawduuca ama culimada kala idin siin doonta, laakiin waxaan jecelaysay maanta inta aan wargabadhu dowr kay leedahay intaan la dhihin cidda dowr kale iyo cidda la doonayo inay meesha buuxiso horta inay iyadu isbarato oo qofka yahaydu isbarato waa inay qiimo leedahay ay isbarato. Taa way horta midda koowaad ee la doonayo. Bulshada waxaad u fadhidaan qiimaha ugu weyn, warshada ugu qiimo badan ee adduunka ka shaqeysa ee bini aadam soo saartaa tihiin. Soo saas ma? Warshada ugu qiimo badan ee adduunka soo saarta maxaa la yiraahdaa bini aadam baa tihiin. Qiimo badan baad bulshada ugu fadhidaan. An-nisaa'u shaqaa'iqu rijaal, haweenku waa qayb ragga ka mid a. Dacwada iyo diinta marka laga hadlayo rag iyo dumar farqi ooma dhexeeyo, cibaadada iyo taacada farqi ooma dhexeeyo, ilaa maa khasa sharcu, ilaa sharcigu wuxuu si gooni ah uu khasisay mooyeen. Walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Xagga tarbiyada yaan ku soo gebagabaynayaa qowl aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan iyo ibnu qayim aljawziya fii kitaabihi tuxfa wada ugu noqon kartaa kitaabka wuxuu leeyahay faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu watarakahu suda faqad asaa ilayhi gaayata alisaa wa aktharu alawlaad inama jaa fasaaduhu min qibali alaabaa. Wallahi waa kalima cajiiba. Wuxuu yidhi qofka ihmaaliya oo dayaca ilmihiisa wixii adduuniya aakharaba anfaci lahaana aan barin qofkaas asaga ah dembi weyn buu la yimid. Markaasu wuxuu yidhi caruur badan oo maanta dhuntay sababkaba waalidka u ah. Allahu akbar, afxumada iyo cayda iyo burka iyo qoolka labada isqabto qac nin hooyadii la dilayo oo arkayo see ku toosaya islaan odageeda yaw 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 kuleh see ku toosaya dajiya guryaha nin iyo naaga colla ma aha nabadna maah waa been ha ku maamaahina maamaadaas nin iyo naag waa nabad. Aqri suuratu Ruum ayadu 21aad. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. حب شعين دقنان نبت قليو سكينو هذا المعان راحو عنتفي عن قول قروح بدن قعنفرا كالكساسة اللو تلقلي بوقي قيلي بود المكودح كوري duurkay gelayaan gurubyayna ku darmanayaan. asalullaahi jalla jalaalu alla waxaan weydiisanayaa inuu kelimada nagu anfaco oo barakallahu fiik. Intaasi kadibna isna waxaa kelmado kooban ka yiri Sheekh Cabdullaahi Faarax Axmed Makhluuq oo ka socday xafiiska golaha arrimaha Islaamka. Annagoo ku hadlayna mar waliba xafiiska golaha arrimaha Islaamka iyo dadaalada uu wado ama uu rabo inuu diinta ummadda wax kaga bedelo, waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan sheego. Marka koowaad, gabadha muslimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ilaahnimo u rumaysay, Nabi Muxammedna nebinimo u rumaysay sallallahu calayhi wasallam, diinta islaamkana diin islaam bay u rumaysay. Waxaa looga baahan yahay inay ku dhaqanto oo ay diinteedaas diin ka dhigato, Ilaahayna kaga baaqdo subxaanahu wa tacaala. Talada labaad waxa weeye, gabadha muslimada waa inay xifdido oo ay ilaaliso xijaabka asturka Ilaahay uu u doortay subxaanahu wa tacaala.
adrasi heer sare loo soo gaasimay ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka sayid maxamed abdulla xasan ee magaalada jigjiga madashana horkacay sheekh maxamuud sheekh xasan abdulla ayaa si gaar ah loogu qabtay haweenka muslimaadka ee ku nool xarunta dawladda deegaanka Soomaalida ee magaalada jigjiga muhaadaradan ciwaankeedu waa doorka ay haweenka muslimaadku ku leeyihiin bulshada waxaana muhaadaradaas si weyn uga hadlay sheekh maxamuud sheekh xasan abdulla oo horkacay muhaadaradan gabadha muslimada ah dowr qiimo badan bay sharciga islaamka ay ku leedahay laba saddex daqiiqo ku khulaaseen wala alla insha Allah waaga dambeed ay aragtaan oo hadda ahayn yaanu qaadan doona mawduuca ama culimada kala idin siin doonta laakiin waxaan jecelaysay maanta inta aan wargabadhu dowr keen leedahay inta la dhin cida dowr kale iyo cida la doonayo inay meesha buuxiso horta in ay isbarato oo qofka yahay isbarato wa inay qiimo leedahay ay isbarato taway horta mid koobaad ee la doonayo bulshada waxaad u fadhidaan qiimaha ugu weyn warshada ugu qiimo badan ee adduunka ka shaqeysa ee bini aadam soo saartaa tihiin soo saasma warshada ugu qiimo badan ee adduunka soo saarta maxaa la yiraahdaa bini aadam baa tihiin qiimo badan baad bulshada ugu fadhidaan annisaa'u shaqa'iqu rijaal haweenku waa qayb ragga kamida dacwada iyo diinta marka laga hadlayo rag iyo dumar farqi oo ma dhaxeeyo cibaadada iyo taacada farqi oo ma dhaxeeyo illa ma khassa shar'u illa shar'u wuxuu si gooni ah uu khasisay mooyeen wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuuna ssalaata wa yu'tuuna zakaata wa yuti'uuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhum allah haqa tarbiyada yaan ku soo geebagabeynaya قول هذا قيمة بدنا وهذا هو نفسنا يمن قيم الجوزية في كتابه التحفة وضعونا قنكرتا كتابك وعليه فمن أهمل تعليم ولده ما ينفعه وتركه سدى فقد أساء إليه غاية الإساءة وأكثر الأولاد إنما جاء فساده من قبل الآباء والله هو كلمة عجيبة وعليه قفك إهمالية وضيع علمهسة وحي الدنيا آخر أنفع الهانة أنبر qofkaas asaga ah dambi weyn buu la yimid markaas wuxuu yiri aruur badan oo maanta dhuntay sabab kaba waalidka ah Allahu akbar afxumada ya ayda iyo burka iyo qolka labada isqabto qac nin hooyadii la dilayo oo arkayo sabtoosiya islaan odageeda yaw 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 kule sabtoosiya taciye guriya nin iyo naag colla ma aha nabadna ma waa been ha ku maamahayna maamadaas nin iyo naag waa nabad aqri suuratu ar-rum ayatu 22 wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma hub cha'ayn دجنان نبتجليو سكينو هذا المعان راحو عنتفي عن جوجل قروح بدن قعن فرن هذا أساس الله وطلع جلي بوق يا قيل يا بود الما كده حكري دور كي جليان جروبيان كده رمانا يان أسأل الله جل جلاله الله وحمد دي سليل وكلمة من هو أنفع وبارك الله فيه أنت أسيكت من يسنا وحك المذكو بن كير الشيخ عبد الله فارح أحمد المخلوق وكسعودي حفيز ككلها رماء إسلامك annaga ku hadlayna mar waliba xafiiska golaha arimaha islaamka iyo dadaalada uu wado ama uu rabo inuu diinta ummada wax kaga bedelo waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan sheego marka koobaad gabadha muslimada ilaahi subhanahu wa ta'ala ayay ilaahnimo u rumaysay nabi muhammadna nabinimo u rumaysay sallallahu alayhi wa sallam diinta islaamkana diin islaam bay u rumaysay waxa looga baahan yahay inay ku dhaqanto oo ay diinteedaas diin ka dhigato ilaahayna kaga baado subhanahu wa ta'ala talada labaad waxa weeyi gabadha muslimada waa inay xifdido oo ay ilaaliso xijaabka asturka ilaahay uu u doortay subhanahu wa ta'ala